taliska booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay xaafado ka mid ah degmada. Howlgalkan oo ay horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa lagu baarayay dukaamada qaar ee ku yaalla gudaha degmada, kuwaasi oo booliiska loogu sheegay in qaarkood lagu gado waxyaabaha maanka dooriya. Inta uu socdo howlgalka, waxa ay ciidamadu soo qabteen dhalooyin qamri ah oo taliska booliiska ku gubeen xerada Maayo oo duleedka ka ah degmada Gurceel ee gobolka Mudug. Daahir Maxamuud, gudoomiyaha garsoorka degmada Gurceel, ayaa sheegay in maxkamad ay muteysan doonaan dadka lagu soo qabtay maandooriyahan. Dadka lagu soo qabtayna haddaan ku laabto, dadka lagu soo qabtay dadkaas waxay leeyihiin maxkamad, naftooda iyo ummaddaba way fasaadiyeen. Maxkamaddu wuxuu ka soo baxaa la marinayaa, wuxuu dambe lagu qabto sidoo kale la dhahayaa, si kuwa dambana ay uga xishoodaan inay iska daayaan hadday cabsan waayaan. Qamriga iyo xashiishka tiradan qaba hadduu magaalada galo ama ka badanba ku jiraan, waxay noqonayaan inay fasaadaan ummadda joogtaa. Rag iyo dumarba waa la gaarsiinayaa, markii la gaarsiiyana waxaa imaanaya fasaad xun baa ka dhalanaya. Taliyaha booliiska degmada Gurceel Dhamme Cusmaan Cali Huuday ayaa digniin u diray dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid yihiin qamri iyo xashiishada. Waxaan rabnaa inaan uga digno maadaama uu yahay wax aad u dhib badan oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa iyo aqliyantiisaba wax u dhibaya. Maadaama uu yahay, waxaan leenahay ka fogaada ciddii lagu qabtana. Insha allah waxaan rajaynaynaa in aan waafajinno maxkamadda. Waxaan kaloo rajaynaynaa maadaama gudoomiyihii maxkamadda degmada Gurceel uu nala taagan yahay in go'aamo cadcad ay kasoo baxaan insha allah. Waxaan leenahay bulshada inaad nagala shaqaysaan maanduuriyahan qamriga ah iyo xashiishta oo aan maanta soo qabannay, inaad nagala shaqaysaan oo sidii sharafta lahayd oo aad nagala shaqayseen kuwaanu inay gacanta noo soo galaan, inaad nagala shaqaysaan. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan howlgallada ay sameeyaan waxa ay ku soo qabtaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo si qarsoodi ah loo soo geliyo meelo badan oo ka mid ah maamulada dalka. Sagal Siman, warbaahinta City.